kulan kan oo isku yimaadeen gudiga shaqadeynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka dhacay xarunta wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ka soo qayb galeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha horumarinta biyaha deegaanka iyo isbedelka cimilada horumarinta reer miyiga wasaaradda macanta iyo waliba horumarinta beeraha maayirka caasimadda Hargeysa shirkan oo shirgudoomiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdullaahi Abubakar Cismaan oo ku heliyay gaasimaha guud wasaaradda howlaha guud mudane Cabdullaahi Maxamed Maxamuud Jiire kulan kan oo ah mid saddex bilood ah ayay gudidu dood iyo falanqayn dheer kadib waxay soo saareen qodobadan hoos ku xusan oo kan gaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland mudane Cabdullaahi Maxamed Maxamuud Cilmi Jiire oo qodobadaasi faahfaahinaya gudiga nashqadeynta qaranka saaka waxa uu qabsamay shirkoodii saddex biloodlaha ahaa shirkaas oo hoggaaminayay ama shir gudoominayay wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta mudane Cabdullaahi Abubakar Cismaan sida awgeed saaka gudidii markay isu timi dood iyo falanqayn dheer kadib gudda nashqadeynta qaranku waxay soo saareen qodobadan hoos ku qoran taariikhduna maanta ay ahayd 19 bishii 6aad 2022 kow qodobka koowaad wuxuu ahaa gudidu waxay go'aamisay in la sii wado xayiraadii saarneyd qorsheynta beeraha iyo bixinta dhulka magaalooyinka muddo 6 bilood ah magaalooyinka hore u saarneyd xayiraado ee kala ah Hargeysa, Burco iyo Berbera ilaa inta wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta u sameyneyso qorshe magaaleed ama master plan gudidu waxay cod u taagtay arinta waxaana aqlabiyadda lagu ansixiyey in la joojiyo xayiraadina lagu sii wado inta la dhameynayo master plan-ka qodobka labaad gudidu waxay go'aamisay in shir aan caadi ahayn ay soo agaasinto wasaaradda arrimaha guduhu kulankaas oo ay isugu keenayso gudda nashqadeynta qaranka iyadiyo wasaaradda howlaha guudi kuna saabsan yahay maabiskii beeraha ee dowladda hoose Hargeysa baaritaanka ay ku samaysay wasaaradda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo hoggaaminaya meyarka caasimaddu iyo guddiga safarinta waxay sameeyeen land audit ay ku sameeyeen maabiskii kala gedisanaa ama kala duwanaa iyalay dowladda hoose Hargeysa sida awgeed wixii saxan iyo wixii khaldan iyo wixii information ah waxaa la isla qaatay in kulan lagu qabto wasaaradda daakhiliga halkaana lagu soo bandhigo waxa laalay iyo wixii maabka ka soo baxay iyo wixii laan odhidka soo saaray gudidu waxay go'aamisay in qorshe qaran laga yeesho taawarada dhexdaadsan magaalooyinka kulan gaar ahna yeeshaan golayaasha deegaanka iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyadu si loogu diyaariyo goobo ku habboon qodobka afraad gudidu waxay soo saartay in xuduudaha magaalooyinku aanay dhaafi karin 5 kilomitir sida shirka horena la isla qaatay kolba halka dhismuhu ku joogo si waafaqsan xeerka maamulka dhulka ee xeer nambar 17 ama xeer nambar 17 qodobka shanaad gudidu sidoo kale waxay mamnuucday in magaalooyinkaas la qorsheynayo ee kala Hargeysa, Burco iyo Berbera inaan la qorsheyn karin buuraha jeexjeexyada dooxyada iyo baabacyada ku yaala magaalooyinkaas dowladda hoose ee Hargeysa iyo dowladaha hoose ee Burco iyo Berbera ay mamnuucaan qorsheynta goobahaas nambar 6 ama nambarka 6aad gudidu waxay go'aamisay in wada cabirkeedu uu yahay 12 mitir u dhaxaysa madaxa ama xuduudda labadii boorood ee isku xigaba dalka oo dhan qodobka 7aad gudidu waxay go'aamisay in gudi ka kooban wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeyntu ay ka soo tala bixiyaan qaab dhismeedka iyo madax bannaanida maamul iyo maaliyadeed ee gudida ka garnaqa dacwadaha dhulka dhammaan go'aamadaas bay gudidu soo jeesay 7 ah intaasuna ka koobnaa go'aamada ay gudidu qaadatay ama maanta ay soo gabagabaysay Anwar Xasan Dool warbaahinta qaranka Hargeysa.